gobolka New York ayaa noqday gobolka sare mara dhanka tirada dadka uu soo ritay corona dalalka kale guud ahaan caalamka marka Mareykanka laga reebo sida ku cad warbixin la soo saaray tirada uu magaalada New York ku soo ritay cudurka corona virus COVID-19 ayaa khamiisii gaadhay 1,907,973 taasi oo ka sare martay dalka Spain oo dadka uu cudurkani soo ritay ay dhan yihiin 1,310,000 oo qof halka Talyaaniga ay tiradu gaadhay 1,304,000 oo qof Shiinaha oo ah goobtii uu cudurkani ka soo bilaabmay ayaa tiradu ahayd 280,000 oo kiis taasi oo macnaheedu tahay in magaalada New York ay ka sara martay dhammaan dalalka kale ee Mareykanka ka baxsan guud ahaan dalka Mareykanka dadka uu cudurkani soo riitay ayaa tiradoodu gaadhay 426,000 halka ay dhimashadu marayso ku dhawaad 16,500 guud ahaan caalamka tirada uu cudurkani soo riitay ayaa imika gaadhay 1.6 million ama bas 1.6 million oo qof halka tirada dhimashada caalamka ay marayso 5,900 oo qof iyadoo magaalada New York ay hoggaaminayso caalamka tirada dadka uu soo riitay cudurkani corona Abdirashid Maxamuud Maxamed Abdirashid Udud Star TV.